نديك كوبا ضعفت دكذا هاي يا مدافع لاتسنا كدي بقلت وحي كوجول يستي كوب كوب كيجنال داود كدي مركي عيارتي كما ضنبيست ايات اي فاينل كيكو قراعين نديك كوبا ضعفت جالي يا شيلمان كولان كان ايا وحا وها كولان كيو قحيسها بدنا اي ترتنكا وحانا كسو قيب قلي بقلال تاقريال او قلبتك لتاقري يي كوحاها كوبا ضعفت دكذا هاي يلمان ee masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta bandhigga golaha dekedaha waxa uu bilaabay golaliyaha ugu sareeya tartankan ciyaariyahan Anwar Sid Cali Shakunda golkiisa waxa uu ahaa gol kulad kadib qalad ay sameeyeen difaacyada kooxda kubadda cagta jaaliyaasha Elman ciyaartayda diga dekedaha oo hoganka ciyaarta hayay ayaa isku dayay fursado badan oo ay ku doonayeen in gool kale ciyaarta ka dhaliyaan halka xidigaha Elman ay sameeyeen weerar joogto ah si ay goolka deynta iskaga soo gudaan qaybtii koobaad ee ciyaartan waxay ku soo ilaatay gool iyo waxba oo ay ku hoggaaminayeen ciyaartayda kooxda kubadda cagta dekedaha markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee dheesha ayaa nadiga kubadda cagta dekedaha waxa u suurta gashay inay dhaliyaan goolkoodii labaad ee ciyaarta waxana markan shabaqa gaaray laacibka lamaq todobaad ee kooxda kubadda cagta dekedaha ciyaaryahan Joshua kadib markii kubadu isku soo dhiibeen ciyaartayda kooxda kubadda cagta dekedaha waqtiga lagu talagalay ciyaartii galabta ee finalka koobka General Daoud Cup waxay ku soo ilaatay laba gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday isla markaana koobka ku guuleysteen kooxda kubadda cagta dekedaha wixii intaa ka dambeeyay waxaa lagu gudagalay munaasabadda bixitaanka amarnada tartanka kubadda cagta General Daoud Cup 2023 waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ugu horeen waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane Cali Maxamed Axmed Alshiino waxaana uu hambalyo u diray labada naadi ee galabtooda ciyaaray kama dambeysta koobka General Daoud ee dekedaha Elman mudane wasiir tartanka waxaa loo ciyaaray sanadkan 24 koox ayaa waxa ciyaartay min laba lugood soo gaarnay kama dambeysta afar mar la ciyaaray waxaan ku guuleystay laba gool iyo eber kooxda dekedaha kooxda Elman waa la guuleystay waxaan u hambalyeynaynaa kooxda dekeda iyo kooxda Elman labadaba mudane wasiir waxaan rabaa inaan ku sheego insha allah waxaan rabaa galabta inaad siyaado guddoonsiiso Cabdulqaadir oo ka yimiday Finland oo ah nin odaya oo kubadda cagta aad uga shaqeeya waxaa kaloon rabnaa markii ugu horeysa taariikhda garsooraha ciyaarta dhexdhexaadinaya maanta oo leedahay Cumar Xartan oo uu soo galay liiska gaaban AFCON 2024 ka dhacaya Ivory Coast wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan maxamed bare maxamuud ayaa madashi wuxuu ka sheegay in sportigu uu yahay isdhexgalka bulshada isla markaana dheelada soomaaliyeed looga mashquuliyo mandooriyaha iyo fikirka xaqjirka runtii ciyaar haddii meel la isugu yimaado gari laba nin kama wada qoslaysaa la yiraahdaa qof unbay guusha raaci lahayd guud ahaan waxaan u hambalyeynaynaa labada kooxood performancega quruxda badnaa ee soo bandhigeen iyo ciyaar wanaagii asluubta ku dhahneed sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa si gaar ah kooxda guusha ay raacday dekedaha ayaguna waxaan leenahay maxay tola hambalyo sida si lamid ah dhammaan intii kasoo qayb gashay koobkan galabtan halkan xiritaankiisa uu joognay koobka General Daoud ee ahaa halgamaagii ama halyeygii talihii ugu horeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa koob fac weyn intaa kadib waxaa goobta lagu bixiyey amarna kala duwan oo ay ka mid yihiin golaayaha ugu wanaagsan tartanka oo lagu doonsiiyey ciyaaryahan Cabdiraxmaan Maamaan golaayaha kooxda kubadda cagta dekedaha kadib markii kooxdiisa koobkan u qaaday sidoo kale waxaa la bixiyey amarinta golaayaha ugu sareeya tartanka waxaana ku guuleystay ciyaaryahan Anwar Sid Cali Shakunda kaasi oo tartanka dhaliyay in ka badan 10 gool sidoo kale waxaa loo bixiyey amarinta ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa tartanka laacibka lagu magacaabo Atika Stephen oo ah weeriyahanka kooxda kubadda cagta Elman sidoo kale waxaa la bixiyey macallinkii ugu wanaagsanaa sanadkan koobka General Daoud Cup waxaa lagu doonsiiyey macallinka lagu magacaabo Saciid Geese Gacal macallinka koobaad ee kooxda kubadda cagta dekedaha nadii kubadda cagta dekedaha ayaa si weyn waxay ugu dabaaldegeen koobka General Daoud oo galatay ku guuleysteen waxaana ugu dambeysay 24 sano kadib iyagoo ku guuleystay markii ugu dambeysay 1999kii hogaynta kubadda cagta dekedaha Quatro macallinka nadiga dekedaha ay ku guuleystay macallinka ugu wanaagsanka Saciid Geese Gacal iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda dekedaha oo la hadlay warbaahinta qaranka
ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan koobka jilaal daud oo galabta ay ku guuleysteen. Alxamdulillaah shukru ilaaha mahadle een koobkan 2000 iyo 2009 2000 aan loogu dambeeyay maanta ilaahay waa nuu guuleeyay alxamdulillaah shukru ilaaha ku mahadinaynaa iyo macallinkayna macallin Saciid iyo ciyaartoyda waxa kale u mahad celinaya dhamaan ciyaartoyda lajinka naadiga oo dibadda jirta oo ka mid ah qalifiko maamul batuulo maamul nadiifo een shiiqa dhamaantood salaadshiino waa mahadsan yihiin taladooda iyo tusaalahooda waa qaadanay naadiga kaliya oo xariiriyo lajinkaana ka midna anaga marka aad ugu hambalyeynaa ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo taageerayaasha gaar ahaan Foos Ismaan Awoos Foos Manchester aad ugu hambalyeynaa waa aad inoo taageersan tahay qof weyn waayo oo muxil ciyaareeda aniga wax la soo koobi kara maartay anigana waxa iga dareen dareen culus maartay naadigaan oo 20 sano sugay maartay anigana waa koobkayga ugu horeeyay taariikhda Ingiriiska waqtay waxa kan kale ugu dambeeyay isku soo baxay shaqalkii ablaad saaki soo wareegtay maanta way dabaaldegayaan adiga ahaan maxay kaaga ligan dareen kooda guulaysto aniga personal record ay tahay laakiin waxa aad maartay ugu farxsanaa naadigaan maartay inuu baahida ka baxay maanta oo uu ku guuleystay koobkii ay waqti badan sugayeen maanta runtii alxamdulillaah ilaahay mahadiisa waayay gool dhalinta kaliya maal koobka ku guuleystay farxad gaar ay tahay waqti badan gool dhalin kaliya ku guuleysi jiray laakiin hadda gool dhalinta maal koobka isku qaaday kooxdeed horaan ka qaaday alxamdulillaah ilaahay mahadiisa waayay gar laba kama qosol siiso alxamdulillaah ilaahay anaga koobka oo na siiyay waxaan dhahaa ii kan isdhiganin waa koox fiican elman waa maamul fiican leh ciyaartoy fiican joogta macallin fiican jooga hormara u rajeynaa halkaas ay ka sii wadaan shaqadooda anagana alxamdulillaah maamulkeena iyo ciyaartoydeena iyo taageerayaashina ugu mahad celinaynaa waxa haddana waxa kan uu soo dhamaaday buuggan waa soo xiraynaa buugga horyaalka furaynaa insha allah horyaalka isku diyaarinaynaa nadii kubadda cagta ee dekedaha koobka galabta ay ku guuleysteen ee jenaal daud ayaa waxay ugu dambeysay sanadka markuu ahaa 1999kii waxaa imika laga joogaa muddo 24 sano ah sidoo kale dekedaha waa markii ugu horeysay oo ay koob qaadaan tan iyo sanadkii 2019kii markaasi oo ay ku wada guuleysteen subarkaabaha iyo horyaal kubadda cagta ee Somali Premier League kooxda kubadda cagta ee dekedaha sanadkan waxaa ka soo muuqanaya ciyaartoy da'yar kuwaasi oo kooxda u suurtageliyay inay ku guuleystaan aflatus kadib koobka xiisaha badan ee jenaal daud cabdirashiid maxamuud maxamed warbaahinta qaranka garoonka kubadda cagta Jirisow Stadium magaalada Muqdisho.